الله الرحمن الرحيم. نوتو حكوا بلاوي مهضنا عن واحد إنه دوينها غير سمالا سدي وعلى أي وغيب جلين أنتي أي المرحلة دي هراء نصوم هاي أي كم إذا هاي كاربد الكي يو ما كيد أم بي أن بيجي هاي كامبين أنتي حسبي كامبين بيجي سوى أكسن أهوفن ونظيفة أو بلا ربشدة أي كوكالين أو كوكسو بحين مهندقوي بن وحنا وحن كلهم هدو مهندقوي بن وحنا دعاء هل يحب الدعاين يعني إن لها سوى أكسن أو نبضة يعني من وضع فيو دور شلاس أو نوقف شو هدي الهيلة وحن كلهم مهندقوي حينا دمان حسبي صدح ذا حسبي قرن iyo xukuumada oo si wanaagsan ula shaqeeya iyo cidii kale ee gacan ka geysatay haday tahay beesha caalamka iyo haday ay tahay ciidanka qaranka bilayska oo gudi si wacan oo wanaagsan uga soo shaqeeyay hawshan hirgelinteeda waxaan kaliya oo kale kaga baxayaa anoo u baneynaya xubnaha kale hadalkooda codka xalaasha ah dadweynuhu yeynaa saluugin هذين السلوكنا عد كحلاش عد حارانا بين صعنا هو كفودنا عد حارانا وحين وجود بينه وين وذكرنا هل عد بين هاي هل كنا عدين كفودنا سي حلال أو كفودنا هو نكسر كفودنا نبت قليل إن عن دورنا إلى هاي إذا كي وحبين الرحمن ما يان نتيجة أنا نحن سيدي عاد لنقول داري أيام هل كي وجودنا إن سيد عدي هالشيء أيام ويرينا إن سيداسين نوب الله إذن نسوا عنه فنو قال أنا نسوا عنه فنو قال صباحنا السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيداو دوميا يوحى ينكو الشيغان مكو قرسان وحن شعال الله ينام أنو مهلا نصدو دومي الشيغي يعني سيداي تاقلو دو ده وحقو يقولوا عن حلق الدونيا مهلا فوضو مريو قال يردي أرديدي نرشا قيسي وقتي كاركا لبدلي وأنتوا ذا بدن يقولوا برا هذا جين تكي كسود وهذا المربع حد حزني الدنيا مني كان كيف سدان أما إنه وحكة خلاص سمعي يعني لأن يرضى وحلا يعني مواطنين باتينا إلى هيش سيد الله شرف تاني جاهو شيء الله تبغى باتين لا يجسي إذا ينسي لا بد أهل مودة الدنيا أنا أنا وقت دور ماشى عاوة دليل شو ماشى أما دليلة أما ما لك تحدير كلي حوي وقت ما تقول سنة بتكليه maalmahan soo socda marka la doorsho dirmaas aadan la galo hadii alla idmo dadku iska mashquulsan yihiin oo geereysan yihiin weynaa taxadir dheeraada in shacabku bixiyo xariirahooda eego baabuurta eego jira weynaa taxadir xadaafa cadowga inuu waa badan yahay inuu ognahay gudaha oo lasoo galay in dadku islaaliyo bismillaahi raxmaani raxiim anu waxaan qaadi dhowr qodob dooru waa salaam waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda reer soomaaliyeed yar iyo weyn iyo gabadh oo iyo islaam yanoota salaam u dirayaa waxaan korona mahadnaqayaa dhammaantood intaan salaamayna waan u mahadnaqayaa waxaan ugu mahadnaqayaan waxa weeye sida fiican ee ay runtii noo aamineen ee ay noo kalsoonaadeen taan waan ugu mahadnaqayaa mudi waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka ciidanka booliiska nabadgelyada iyaguna sida fiican iyaguna mukaa nabadgelyada u ilaaliyeen ilaa haddana noola shaqeeya waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada komishanka ee gobolada iyo degmooyinka jooga iyo kuwa goobaha ka imaa maanta ka howlgeliya ee horena uga howlgali kuwaana waan u mahadnaqayaa iyagana taa waxa iigu xiga waxa weeyaan sida odaasha uga sheegeen kolii hadalka sii badan maaye wixii nuxurka ahaa waxa weeyaan dawad siday ku soo bilaabantay doorashadani iyo siday ku timiday aan ku nimid meeshaba waa lagu dareersan yahay waxna weyaan dee muddaynuka ku dhow ilaa sideed bilood baan qiyaasi hawshan haynay marxalad badan bay soo martay maantana waxay taagan tahay waa gabagabadii waxa noo dhokaliid waa dhiidhaygii weyy waxaanan leeyahay arag muxuu ahay dadweynaha reer soomaaliyeed maalintaas aa noo hadhay maalintaas waa maalin qiima leh waa maalin sharaf leh waa maalin dalkeenna wax weyn u taraysa iyo dadkeennaba وحن إلا إلى شلو بسم الله الرحمن الرحيم محمد قوان لقبا مش في اللون ما هو
أقدر الله صحافة بس إذا ما أذكر شيء شيء يدري عن شيء ما بسكون يفوتي أمان بدن وياه صحافة تدور كا نصوب حاسس إنه هو بيكسر شيء ولا شيء بيكسر هم كم خاطر نايل شيء ما يصير هذا يصير بيت في شو يه ما حكمش كسب حي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan filayaa asxaab saaxiibada intooda badan weeyo horeeyeen hadal badni ma harsana laakiin halkay iyaguba ka bilaabeen aniguna waxaan ka bilaabayaa mahadnaqii aanu u soo jeedinay dadweynaha reer Soomaaliland dhinac kastaba culimada diinka bulshada rayidka ah waxaan kaloo mahadnaqaynaa axsaabta saddexda xisbi iyo xukuumadda oo si wanaagsan loola shaqeeyey shaqada aan soo qabanay wax badan oo kamid ah waxa noo suurtageliyay kalsoonidii ay shacabka reer Soomaaliland nasiyeen taana si aad iyo aad ayaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa walaaltiin meel fiican baan maraynaa marxaladeena soo marnay marka la eego iminka waxaan taagannahay buurta meeshii ugu sarreysay ee ka dibna u baxnay waxa kaliya inoo harsanay waa soo daadegidii weeye marka soo daadegidaas inaanu si taxadar leh uga soo daadegno oo inaan ku simbiriirxan insha allah waxaan leeyahay wixii noo qabsoomay waxa ahayd deeq Allah karti aanu leenahay ma ahayn ilaahay baana mar labaad ku mahadsan wixii naga qalloocday itaal bay ahayd noo ahayd ina loogu dulqaato cudurdaarna ila aanu idinkaga weydiisano waxaan anigu fariinteedu noqonaysaa mid ku wajahan caawada aynu joogno ubucdii waxay taalaa dhulka agabka badankiisa uu baxay qaab kalena waa baxaya waxay sii marayaan isaga gooshiyaan dhul aad u baaxad weyn ood garanaysaan dariiqidooda aad garanaysaan deegaanku sii marayay wuxuu u baahan yahay ilaalin ha noqoto ciidanka wuxuu u baahan yahay tabantaabo meel kastoo shacabiga ay joogaan waxa la yidhiina ku soo gelgabeynayaa wataahana qaaday ee hirgashay halkan ku waday hadday joogtaa intay noo hadhayna aan hinjinne haleeraha intaad haleeshaan hafsiyeyna goro kala hadhi. Asalaamu alaykum.